gudoomiyaha xaafadda hantidooda cusmaan xuseen cumar iyo taliyaha ammaanka suuqa xoolaha cali xasan cali xaad ayaa waxa ay ka warbixiyeen ammaanka suuqa xoolaha iyo xaafadda hantidooda ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle gudoomiye cusmaan ayaa ugu horreyn ka hadlay in suuqa xoolaha laga joojiyay muqaadaraadka lagu isticmaali jiray sida xashiishada taabuuga iyo wixii la mid a waxa ugu wacan dadkii xoogaa ka caajisaay ayagoo dhib iska haysto in macnaha meelihii kalo dheedheeray ay tagaan ama islaayaan ama isdhibaateeyaan maadaama xafiiska uu yahay xafiis arrimo bulsho wuxuu ku qasbanaaday in laga dhex furo bulshada dhexdeeda waa xafiiska caafadda hantidoodaag waxaad maqaati ka tahay anigoo gudoomihii xaafadda ah ayaa dhex fadhiya talihii aagana waa kana oo xafiiska ku qoraa adigana waa dhex joogiya marka intaas waxay muujinaa in shacabku ay kalsooni helaan oo wax yar meesha isku dili lahaay ay soo dacwoodaan dadkii lakala furfurdaamiyo wixii si tartiiba marka qof walba idoo qanacsan tahay waxyaabaha na dhibana aan la aadno aan u dirno sida maxkamadda oo kale iyo saldhiga weyn anugu waxaan nahay dacwo leenahay wixii dacwo waa kala xadnaa wixii markaas waxooda ay waaweyn yihiinna waxaan gudbinaa saldhiga dhexe ee magaalada jowhar xafiiskan xaafadda hantidoodaag waxyaabaha idin soo gaaro dacwooyinka idin soo gaaro maxaa ugu waaweyn dacwooyinka idin soo gaaro horta waxaa ugu waaweyn dhulka ugu daran dhulka oo dadka ay kuleeyihin qufxidlo dhulka iguna soo duruqday iyo adiga waxyaaba ugu daran waxa waaye dhulka iyo macnaha la magaalanka kale annaga haddaan ku jirno waxa waaye muqaadaraadka sida xashiishka iyo baalka la yidhaha taabu oo dadkii ka reebay focooda ilmihii yaryarka focooda ka reebay iskoolaadka u diiday dugsiyada qur-aanka u diiday dadkii inay dhibaateeyaan u ogolaaday oo xataa waalidkii ayaga dhale ay dhibaato ku haayaan sababtoo a qofka haday maskaxdiisa ay badelanto oo uu daroogo isticmaalo markii hore maskaxdiisa yareed oo dhalinyaro uu iska ahay cunug yar ahay haddii haddana muqaadaraad uu sii darmo dhibaatada uu keeni karo waa fahmaysaa waxaan haydhaa hooyo ayaa waxay noo keentay cunugkeeda iyadoo dhahayso waxa u yiri waxaan igu habboonay oo cunugeyga wi wax u eg xataanaga filay ayuu igu yiri oo akhlaaq daraa marka cunugu hadduu bakhti cabo ama qashin uu cuno in waalidkiis xataa uu macnaha aada iyo aada ulogafaayo oo dhibaato u geysanayo wax cadwaayo oo taliye cali xasan cali xaad oo ah taliyaha ammaanka suuqa xoolaha ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa isna dhankiisa waxa uu ka warbixiyey in ammaanka suuqa xoolaha uu yahay mid degan isla markaana ay joojiyeen musuqmaasuqii hore looga isticmaali jiray suuqa xoolaha taliye cali xasan cali xaad ayaa waxa uu ii sheegay in dad hore dhac looga geystay waxoodii dib looga soo celiyey waxaan ka hadlaa meeshaan markii aan lagu soo wareejiyey booliska amniga aada iyo aada in aan howlo badan u qabanay xataa waxyaabo oo la dhacay aan soo dabagalnay oo aan keennay xashiishkii muqaadaraadkii badankiis aan ka suulinay xataa qamaarka oo kale xataa xashiishka taabuu-a aan suulinay oo aan lagu isticmaali karin goobo loo jeedo kulley waa jiraan hadda ilaa weli dad isticmaala waa jiraan laakiin waa dad la dhuldhunta oo og inay muqaadaraad yihiin okay marka waxaa jira in bulshadii badankeed aada iyo aada ay ugu qanacsan tahay shaqooyinka booliska uu qabahayo liibaan cabdulli maxamed liibaan lakiman star tv jowhar